gaasimaha saadaasha hawada Cabdiqani Galayd. Cabdiqani, waxaan ka wareysan doonaa roobaadkii ugu dambeeyay ee ka daayay dalkeenna, dhibicda roobka ee biyaha intii xadii ay tiro leeg tahay, iyo weliba dhulka uu sida gaarka u helay, isagoo gaasimo inoo faahfaahin doona xuq ku saabsan maashaynta roobaadkii ka daayay dhulka. Agaasimeeyo bulbur bixin dheer naga sii xaaladihii ugu dambeeyay dhulka. Sida runtii wax weeyaan xogta aynu ka helnay xarumaha saadaasha hawada ee gobollada iyo degmooyinka dalka, runtii roobkii diraacda oo markiisii hore u badnaa dhinaca galbeedka, runtii hadda aynu galnay waqtigii guga, sidoo kale wuxuu ka bilaabmay iyadana waxa weeyaan gobollada galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland, oo aanu roobkii markii hore waqtigii maarj iyo abril aynu ku guda jirnay aanu ka diin. Runtii waxa weeyaan meelaha cusub ee markaa waxa weeyaan roobkaasu ka daayay waxaa ka mid a degmada Laasqoray iyo Badhan uu soo gaadhay, sidoo kale meesha la yidhaahdo ama buuraha markaa waxa weeyaan Calmadow laftarkooda aada buu uga daayay, ceergaabo galbeedkeeda iyo buuraleyda roob fiican baa ka daayay. Degmada Ceelef Weyn oo aanu roobku waxa weeyaan iyadana horow lahayn roob badan baa runtii waxa weeyaan ka daayay. Dhinaca bariga ee kalenu xusi karno waxaa ka mid a degmada Garadag iyo markaa waxa weeyaan Xudun oo iyadana hareeraheeda ku daayay. Weliba dhulkaas wuxuu waxyeelo kusoo gaadhsiiyey dad iyo xoolaba markaa waxa weeyaan ayuu kusoo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaynu markaa waxa weeyaan qiyaasi karnaa dhinaca Caynaba runtii roob fiican baa ka daayay, Waridaad iyo markaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo dhinaca Hawdka oo kale roob baa ka daayay, dhinaca Saraarta Sarena waxa weeyaan runtii roob fiican baa ka daayay, Caynabana daraas roob fiican oo 25 millimitir qiyaastiisu tahay meelaha ayaa runtii waxa weeyaan ka dacay. Dhinaca Hawdka aada buu roobkiisu u fiican yahay, balse dhinaca gobolka ama bariga Sool ayaa runtii waxa weeyaan marka laga reebo xoogaa habuuraho meelaha qaar marka waxa weeyaan tukaraq iyo buuro wada lagu soo sheegay oo aan badnayn marka laga reebo dhulkaas weli waxa weeyaan runtii waa abaar. Haddaynu dhanka kale eegno, runtii xajmiga roobka marka la isku daro dhammaan waqtigii intuu da-ayay roobka oo dhan, runtii waxaa dhulka qaarkii roobkaas uu gaadhay 100 millimitir, sida magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda runtii waxaa ka daayay roob ku dhow 90 millimitir. Sidoo kale Qolujeed roob 80 millimitir ayaa runtii waxa weeyaan intaynu ku guda jirnay waqti roobaadkan ka daayay. Meesha leedahay magaalo Cad roob dhowr iyo 70 millimitir ayaa runtii waxa weeyaan ka daayay. Cadaadley dhowr iyo 60 millimitir buu noqonayaa. Sidoo kale Dila, Aburiin, Salaxley, Baligubadle, Bowrame iyo runtii waxa weeyaan Ceelef Weyn oo shalay hal mar oo keliya uu helay roob 50 millimitir, iyagoo runtii waxa weeyaan waa qiyaas fiican oo ku dhow meelahaas runtii waxa weeyaan 50 millimitir. Sidoo kale waxa weeyaan runtii dhul badan oo galbeedka oo hore u helay roobku ayuu roobkaasu ka da-ay. Sida haddaynu soo qaadno gobolka oo Awdal oo kale wuxuu ka da-ay runtii waxa weeyaan dhammaan oogada oo dhan, sidoo kale dhul xeebeedka laftarkeeda runtii waxa weeyaan roob fiican baa ka daayay, sida Caashacaddo, Geerisa iyo meesha leeda Weyshacad, balse roobkaasu muu gaadhin dhinaca xeebta, wuxuu kasoo xigay marka waxaweyan dhinaca buuraleyda roobkaasuna aad iyo aad buu runtii waxa weeyaan u fiican yahay. Sidoo kale waxaan ilaahay ugu xamdi naqaynaa runtii waxa weeyaan maalmaha soo socda, saddexda cashe soo socda kulli roob habuur u badan oo aada u fiican oo tayadiisu wanaagsan tahay baa ka dii doona dalka badidiisa dhinacsiiba dhinaca galbeedka, balse maalmaha ay bishu tahay 12, 13 iyo 14 waxaanu filaynaa in roobab aada u lixaad weyn ay ka da-aan dalka, runtii waxa weeyaan ayna ka da-aan dhammaan bari iyo galbeedba insha allahu biidnillahi kariim. Waa tahay agaasime, waxaad sheegtay in roobku u badan yahay inta badan galbeedka, magaalada Ceelef Weyn baad sheegtay, magaalada Dhahar xadiga biyaha ka daayay roobab badan baa ka daayay baa la yidhi, maxaad iyadan loogu sheegi kartaa? Runtii waxa weeyaan dhulka qaarkood wuxuu ka xigay dhinaca buuraleyda ayuu ka xigay, marka waxa weeyaan meelaha qaarkood wuu kusoo dhawaaday, marka waxa weeyaan runtii magaalooyinkaas oo kale wuxuu uga badnaa dhinaca buuraleyda insha allahu biidnillahi kariim, balse waxaa filaynaa runtii maalmaha soo socda iyo 2-3 kusii xigaba ay bishu tahay 13-14 in roobabkaas waxa weeyaan runtii iyo dhammaan dalka dhan ay deeqi doonaan. Waa tahay agaasime, waxaad sheegtay in biyo badan roobka ah oo libicda biyaha ay xadigoodi gaarayaan 90 millimitir, Ceelef Weyn dhulka ay abaartu ka jirtay buu ahay, biyo ay ku yaraayeen marka horeba roobku bidaata dhinaca bariga weliba marka la eego, ma jiraan saadaasha sidaad ii sheegtay maalintii warbixintaad ka warbixinaysay qoraxda iyo waad qiyaastaan, ma jiraan qiyaasaad aada aragteen sidaad roobka u falaysaan isbeddel kale oo isaga laftiisa aada saameyntiisa leh oo waad ka sii hadli kartaan? Runtii waxa weeyaan maalmahan waxaa xogta ugu buuran runtii waxa weeyaan la eegaa marka bay-adda
قيمه هذا كل الدول وحقوقهم سن رابكا رنت وحويا وقتك رنت وقتك كشرنا وقت الرابط وده كنا رنت وحويا مرك الله قدين عجوجو وقيان ما دام وقت وحوي رنت الراب يضرب الرابط وليه هاي تاوى كود السماء يضل كود ما دام لقشر وقت الرابط كي بس تينوجهم سن رنت وحويا حد كان رابكا قياس الراب كمال والبهلة يرتي وحويا الراب كصوص عضين وحويا وقالنا وضتك وش يقولنا أي رتي وحويا هذه هاد مهمة ويا هيد دبيلو يا شري يمسد بعد ما نتي الراب بلامي وكله هاد يقول مكا دبيلها ولوكا هلا دبيلو هو بدينهن يدا محل لهم يعني سن كلام ما بقى لعورن كلا دبيش مكا بدن تهاي ومش هاس دبيل حلو وين لاين لقطه سولما عورن كرا دبيش وحبة كان تاني بيها قالوا شو روبكا واحد درايفر إنه أما درولوا تبايش أيام درولوا ورد وحويان كحيسة وفوي يرير ورد وحويان مرك روبكا ككعمو يعني رد وحويان قياس هذا دعدي أما متصوص عطوا إنه قياس إنه ودنا عد بايلها إنه كبرنا رد وحويان مشرت إلا يمك رد وحويان واحد حسيد مدن عبر كان روبكا لو عبره ما دام هالبيج لسميه واحد لو عبره مرك روبكا كده فوليا معان وشياقه marka dambena halbeeg loo sameeyay runtii waxa weeyaan lagu ogaado qiyaasta la qaatay waxa weeyaan runtii wax la yiraahdaa waa millimeter ama unitka lagu cabiro millimeter waxay u dhigantaa halkii millimeter waa xubinta hore ee 14 marka waxa weeyaan hal millimeter wuxuu dhulka hoos u galayaa xubinteena 2 millimeter ama 3 haday noqoto runtii waxa weeyaan wuxuu noqonayaa 3 xubnood runtii waxa weeyaan marka hal millimeter kasta wuxuu taagan yahay xubin inuu dhulka hoos u galo runtii dadkeenu bariga hore roobka markay meel sahaminayaan waxay ku eegi jireen bakooradooda ay lugu hoos u qodi jireen dabeedna inta ciidda hoos u galay ay horta wax weeyaan eegi jireen taas waxay markaa ka dhigantahay in kasto oo hoos u garo dhulka waxa kala duwan oo kala dheer xididada dhirta marka hadduu 6 mm hoos u galo iyo hadduu 10 mm hoos u galo iyo hadduu 20 mm hoos u galaba marba waxaan ku xisaabtamaa marka wax weeyaan xididada dhirta inta leegtahay qiyaasta roobkuna halkii millimeter waa hal xubin oo farteena ayuu dhulka hoos u galayaa marka xadiga saasna ku xisaabinaynaa halkii millimeter ba aadi aad bad maasanta qaybta wasaaradda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha jumhuuriyadda Soomaaliland oo si toos ah u dhaqan gashay jumhuuriyadda Soomaaliland inay mar walba idin soo gudbiso xaaladaha roobka iyo biyaha ka dhaca dhulka sida ay deegaamada u kala gaareen inta xadiga ay dhibicdaasi leegtahay iyo waliba saadaasha la filayo Ilaahay baa ogey inta ay leegtahay waliba xilligan cilmi loo yeeshay oo had iyo goor la sii qiyaaso goobaha ay roobka ka daayaan waxaanti waa war lagu farxo inaynu ka sii warqabno oo sii ogaano xogagta iyo magaalooyinkeena sida ay biyo ugu badan yihiin iyadana muhiim tahay inaynu ka faa'iideysano biyaha Ilaahay na siiyay oo iyada lafteedu imtixaan ay tahay aadamiga loogu sheegayo in nimcadaas ay Ilaahay ugu mahadcelinayaan kana faa'iideystaan dhammaantii dhammaantayo waa aniga iyo anigu waa Cabdiqaan Xasan Faarax iyo Cabdi Cumar Jibriil waxaan dhammaantii dhammaanteen ku dhaafnaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.